waqtiga aan u bartay ninka qaad iska dhaafay shaah cadays ka macab jirin marka arki jiray kastaara in badan arki jiray ku dabaabeen haas ma guulaysto adigu waxa kula tahay qofka xaasidaysu inaa dagaal kula jiddo laakiin wallahi naftaada kula jirtaa naftaada kula jirtaa warna cala shaydaan ku yaale waa idin salaamay intiini soo aragtay intaan soo arkin ilaahay ma tuso waxa baraha bulshada la wareejinaya tan iyo shalay iyo qaar ka mid ah warbaahinta dukumenti maxkamad Sweden ku taala ka soo baxay maxkamadaas oo xukun ku riday nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen Roble dadka dukumentiga wareejinaya oo xukunka maxkamadda hadba dhinac u shida waxay ku doodayaan ninka xukunkaasi ku dhacay oo maxkamadda la taagay inuu yahay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya arintaas dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel inay xaqiiqada ogaadaan waa ku jahwareereen dadaal badan baan galnay waxyaabaha noo suurta galay waxa ka mid ah lawyerkii ama garyaqaankii u doodayay qareenkii u doodayay ninka xukunku ku dhacay inaan xataa xiriir la sameynay waxyaabaha noo soo baxay waxa ka mid ah inaan ninka xukunkaasi uu ku dhacay uusan ahayn ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya balse ay magacaanka siman yihiin sidaa la socotaana dad badan oo Soomaaliyeed oo magaca saddexaad ilaa kan afraad ilaa kan shanaad isaga eg baa jira ninka xukunkaasi ku dhacay waa nin kale oo Soomaaliyeed oo Sweden degan oo halkaa ku nool arintaa faahfaahinteeda cidda wareejinaysa waxa kan danta laga leeyahay xaqiiqadu sidee tahay ninka Soomaaliga ah oo xukuman oo hadda xabsiga ku jira sababta loo xukumay wuxuu ku eedaysan yahay xogta oo dhan iyadoo ituso itabsi ah baa rabaa inaan halka ka tuso intaana barnaamijka u gudagelin waxa ka codsanaya qof kastoo Soomaaliya oo ka xumaaday ra'iisul wasaaraha cusub ee weli sharkiisa iyo kheyrkiisu midna aanan arag in sidaa loo magac dilo oo wuxuusan ahayn dhakada laga saaro oo dembiye aanu lahayn qoorta loo suro oo la magac dilo qof kastoo ka xumaaday arrinta fiidiyowkan inuu sii sheer gareeyo waajib bay ku tahay waana ka sugayaa sababta waxaa la yidhi been fakatay runi ma gaarto marka tan waa gaarsiineynaa runta xaqada gaarsiineynaa marka barnaamijka u gudagalo arrinta horta waxaa faafinaya oo dokumentiga keenay dad ee ra'iisul wasaaraha saaxiib yihiin rag badan oo isaga la da'a oo amoodayna gubteen wajiyadooda qayran yihiin oo facebook live soo galay oo hadlaya oo la karaa tahay karaa tahay karaa tahay annaga ku naqaana saaxiibkaya ahayd oo maxaa ku yiraahda wax ka faafinaya arkay ragga waxaan leeyahay war rag goon baa ahaydeen rag tarag caga iskaga dhijiyey baa ahaydeen waa in arkay haddii idinku waddanka aad joogtaan ka soo bixi weydeen oo Soomaali idin soo baahan weydo leeni soo dalban waayey oo dalka inta leeni geeyo xilal leeni ku taxi waayey waxa ahayd ninkaas hadduu ka soo dhaxbaxay inaad u hambalyeysaan oo maanta ku faantaan oo tiraahdaan hebelow war meeshii barafka badnayd oo cayrta la sugu jiray baan joognaaye war maandhow waddankii waa la ammaanayaa dib u dhis badan baa ka socday warna meelay inaad tiraahdaan bay ahayd laakiin inaad dacalada qabsataan ma ahayn waa si dabcad ummadda Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah ay leedahay oo markaa in yar oo horumar aa gaarto qofka ugu horeeya oo jecel inuu dib kuu soo raaxo waa qofkii dadku ugu xiga waa waxyaabaha la layaabay yahay saaxiib ha ahaado qaraabo ha ahaado midaa maxaa kula soo gacan qabatay ha ahaado waa waxyaabaha la yaabay yahay weyn anigu halka waxaan rabaa inaan ka sheego oo ka caddeeyo oo aan hore u sheegin qaar badan oo idi ka mid ah xataa ay u ogolaan maayaan wax oranayaan odaygu qaracyaan walaal buu sheeganayaa ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble aqoon shaqsi ah baan u leeyahay anigu shiina culay baa aqaana waa aamin mays laakiin wax igu walaa igu bilaa igu talaa waa aqaana garow waa ku bartay 2010-kii inay ahayd baan u malaynayaa xilligaa wuxuu shaqayn jiray hay'adda oran jiray ILO International Labour Organization buu shaqayn jiray mashruuc wuxuu waday beriga uu ka shaqaynayay JPLG la oran jiray Joint Program for Local Government kaas oo wadooyin iyo waxyaabo noocaas lagu dhisay mashruucaas dadka ka shaqaynayaan ku jiray inkastoo de titlekiisa mid la mid ah iyo mid dhowtoon aanu joogin waxa weeye dadka waxa weeye iska hoosta ka shaqeynaya ku jiray markaan arkay sawirkiisa waa soo dhufan waayey waa garan waayey war ninka xagee ku aragtay xagga waqtigaa aad 10 sano ka shuurigtay 10 sanana waa la socotaan odayga de waa iska hawlbatay intuu halka ka qeylinayay ba xariif fanaanka la dhaceen
marka anoo la yaabun baan inaan saaxiib ahayn oo maxamed cali nuur la dhaho agaasiman noo ahaa xilligaa oo garowga jooga baa i soo wacay oo ii sheegay yiri ninka ma garanaysaa war ninku waa ninkaa weeye raggaan xasuusto berigaa la shaqayn jiray waxaa ka mid ahaa nin aweys la oran jiray oo raxweyn ahaa oo aan u malaynayo inuu ka shaqayn jiray UNDP iyo nin la oran jiray xuseen oo reer hiiraan xawaalle inuu ahaa aan u malaynayo oo UN Habitat u shaqayn jiray barnaamijka hay-ada badan iska kaashanayay waxayna la wadeen dowladda gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose bay la wadeen dhowr magaalo laga fulinayay kabacdi waa la ballaariyay hadda degmooyin badan buu ka socdaa horta halkaasaa ninkaa ku bartay waa qoomameeyey oo waxaa yidhi rnacalaa shaydaan ku yaale ninka waxay ahayd inaad salaantana beriga u badiso yaa markay u yartahayna aad emailka ama taleefanada kala qorotaan maanta waxay ila tahay dowladdiisaa waxba kama weydeen laakiin dee waxa weeye qadarna caanaan ma leh arrintaa lama qadirin waqtigaasna hadde anigu doqon ma ahayne ninku xilligaa indho siyaasi iyo madax ra-iisul wasaare noqon kara toonna ma lahayn nin yar buu ahaa nin yar ninkana halka ka arkayo ma ahayn toban sano inta isbedeli kartaa waa garan kartaan waqtigaa inanuu bartay ninkaa qaad iska dhaafay shaaha cadayska ama cabi jirin markaa arki jiray inkastaana in badan arki jiro ku dambaabeyn laakiin shaaha cadayska ah ma cabi jirin qaar wadkiisa qaad warkiisa ha joogo ninkan iswiina lagu xukumay wuxuu ku eedaysan yahay kow isaga oo bas saaran baa la yidhi bas buu nin cadaana kula murmay ninkiibuu garaacay jagjagjag gaalada waa la socotaan gaalada dad rabsha maaha ninkiibuu garaacay booliis baa la wacay booliiska hadday yimaadeen mindi buu ninkan ila soo baxay saasaa ninkan eedadiisaas ay ku bilaabatay saddex dembi baa isu raacay markii mindida ula soo baxay booliiskii mindidii laga qaado oo la xiray oo dhiiggiisa la baarayna waxaa laga helay daroogo nooca halista ah ma naqaano ma waanu kala naqaanaa aduu tan ugu khatarsan nac ka bilaabato nidrogen iyo maq aduu nooca ugu xalisan ah baa ninkaa laga helay saddexdaa dembi baa isu raacay ganaaxyo horey oo ku dhacay oo bixin waayey waa jireen waxyaabahaasaa isku raacay kabacdina ninkaa xukunku wuxuu ku dhacay ninkaa soomaaliga ah bishii may buu ku dhacay ee sanadkan ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya maxamed xuseen rooble waxaa la yidhi muddo 12 sano ilaa 2008 dibaduhu ka shaqaynayay oo swiden ma joogin xataa adres kuma ahayn reerkiisuna intii dambe waxay u deganaayeen nairobi oo meeshaa swidena hadduu dhowrkii sano mar madaxa soo geliyo dhowr habeen joogo maaha e deegaanba kuma ahayn baa la yidhi ninkana waa nin deegaanku ah arrinta kaleeto waxaana loo sheegay sida warqadaha maxkamadda ku qoran ninku waa soomaali dembiga galay marka waxaa la yidhi swiden ninkan ra-iisul wasaare waa isagu waa baasaboor buu ka sitaa markuu qofku baasaboor qaato swidish buu noqdaa swidish weeye laakiin ninkan dembiga galay isagu baasaboor waddanka kama sito wuxuu waxa weye deganaansho unbuu ka haystay inkastaba ha la ekaado ma garan karo inuu la ekaa marka farqigaasaaba u dhexeeyeyba saasaa dokumentiga waxaa ugu qoran soomaali dembi galay soomaali dembi galay soomaali dembi galay hadduu ra-iisul wasaare ahaan lahaa swidish buu ahaan lahaa ra-iisul wasaare soomaali ma ahaadeen laga yaabay meelaha qaarkood in lagu xusi lahaa ninkaas oo swidish laakiin soomaaliya ku dhashay waa laga yaabi lahaa in lagu xusi lahaa laakiin waxaa kulmay da-dooda isu dhowdhow xilliyada ay dhasheen oo aada isugu dhow iyo magacii oo isku mid ah baa kulmay taasaa kulantay marka ra-iisul wasaaruhu hadduu xilligaa swiden joogi lahaa oo dembiga noocaa ageli lahaa de xukunku ku dhici lahaa maanta soomaaliya ma tageen xabsi buu ku jiri lahaa ninkana hadda wuu xiran yahay waan soo baarnay soomaali ciduu ka yahay iyo gobolku kasoo jeedo iyo qabiilkiisa waxaa oo dhan waa helay magaalada lagu xukumay oo uu deganaa oo dembiga ka galay iyo magaalada ra-iisul wasaaruhu waagii uu swiden joogi jiray uu joogi jiray isku mid maaha ra-iisul wasaaru swiden wuxuu ka joogi jiray stockholm buu ka joogi jiray ninkana magaalo kaloo iska tuulo ah la sheegaya magaceeda aana soo xafidin marka faraqaasaaba u dhexeeya dad laysku khaldi karo ma aha waxaan leenahay war xunoo lagu ah dadkii waxaa wadwaday halkaa warkaa ha ku dhigeen dadka aaminay oo caamada ah oo iska qaatay adiga bay waajib kugu tahay videoga inaad sii sheer garayso oo gaarsiiso sida beentaa dhagaha loogu shubay nuuga shubno oo dhahno dhiga saas ma aha ra-iisul wasaaraha anugu waxaan u arkaa ninkastuu ni saaxiibkaya oo aan garanayo yahay geeriduna aqoonbi kugu dishaayo haddii odagiyo hadduu xeelaya iska faraxsanahay waxaan jeclaan lahaa
رئيس الوزراء بعد ما ومحاكورة هذا يدحل حبك شعري وأنك سكس دو دم دولة عمانة يا نبي عواي نبي عواي نبي عواي لكن حل حب صعدة رئيس الوزراء وأنا في عن حل حب صعدة لو كان بلوده هري وأرك دونا وحلي ما هو بأرك دونا إلهي وح قبرينا استجنا إنوسن حل كالوردي بودتك وقاضي وكتاب كعنت مريض دونه إلهي إنك أسترق بنا إلهي قبرينا إن أنا إلهي وحوي دسننا وقبرينا وكدع سننا إنه إلهي نوسخه oo ino ka dhigo hoggaamiye fiican oo dhowrka blood oo doorashada ka hartay oo si fiican wadanka ku hoggaamiyo intii karaamkiisa awoodiisa ana uu sida saxda ah u qabto intaasan maartay kabreena waxa ka xukumahay oo aanan ogolayn wax weeye qof cusub oo hadda yimi oo la tuujin oo la taaban oo la dhiijin yaa in la iska jaafisto oo waxa weeye bulsh loo qaato walla mariyo oo waxaan ahay laga saaro taas waa laga fiican yahay dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay fursad hal isiyo khaasatan ninkan dadkii saaxiibadiisa ee ila xalay wax sheer gareenayay oo aan filayo qaar badan oo lamida inay la reer yihiin aan filayo ee waxaan leenahay war ninka haduu in ka dheereeyay war daba orda laga yaabo inaan gaartaan waa laga yaabo inaan gaartaan haduu saaxiibkiin yahay warde inta anoo garow ku arkay 2019kii baan waxa isleeyahay intaas hadaa maalin aragto ya wuxuu ixtiraami doonaa oo ku salaami doonaa at least wuxuu soo hagan doonaa maniki shiina haba ruuq kartaa oo yar baan ku arki jiray intaas ku oran doonaa baan isleeyahay inuu kala soo koray oo la garanayo oo la soo cayshay oo laga yaabo inaa wax la soo barateeno ta ka fiican wasiira inta ku heli kartaa nacala sidan ku yaalo wasiiro Soomaali wala socotaan qaraabi kiilka macaarifada baa wax la isku siiya marka hadda maanta hortagtaan oo dhigay walaa oo warna calaashidaan ku yaal barafkii waa noogti baa qaradiga ilaahay baa maartay hore ku dhigay najid calaashidaan ku yaal ku qadimaysan ku qadimaysan kan weer waa ka soo casumay tigidka u diray weey marka waxa leenahay dadka iyagu hore u socon waayay taraqa cagaha iska qabtay war dadka hore u socda wardaaya oo dib u dhiginina ummada Soomaaliyeed waxa leeyahay war xasid kuma fiicna xasid ka qofkii xasid halka iga daawanayo waxa leeyahay wallahi waxa la yiri xasid ma yaflah xasid ma guulaysto aduu waxa kula tahay qofka xasidaysa inaa dagaal kula jido laakiin wallahi naftaada kula jirtaa naftaada kula jirtaa iyadaa lagu haysa iyadaa maxaa ku raadayay aadan xirirtay waa inaad halka qof kale ku jihaysnaan lahayd oo ku foognaan lahayd 48 saac ومحون عنا حقيقة استاج محون قشة محون استا أورلاين ورأدو سو حشة حقيقة تاوا تاذك مشغول كشقي ساسا لنا حسد كوح في عن ماها وأنا إنه كبدني هاي وح في عن ماها هل سكدا يا لين هاي نكا أنا وح نفهمني دت كا وركي سو ضوضة إنه يهين دت كحم هذي وحستية وحل كاير إمانت وهلي وقول لا وحلين هاي دنا عفي عن كاميرا دنا عسيد كبد الساعة Ra'iisul wasaaraha marka warkaasi waa war aan waxba ka jirin ninka ma aha een yaan lagu degdegin wararkana filter hal iska mariyo wixii dhigtina ku soo ku soo dhacay ha qaadanina waxa Facebook ku aragtaan like iska saarinina ha si share gareenina ha comment gareenina ha daalacanina kala hufa kala hufa warkaasiina ma sheegay markuu yirtay dhahay naalash dab yaa la oday war gala ahay oday war gala oo wuxuu keeno ya aniga badan wax ka soo noqon waahay asbaaniye reebtiga ugu dhalay marka arinta ay taas ku soo gabagabeynayaa waan kishiina culayaha oo idin leh tan inta barnaamij kala mid kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh